السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كلنتي وعنا وناكسن داوديال meel walbo aad joogtaan iyo si walbo nala socotaan waxaad ku soo dhawaataan qodobada ugu door karoon qodobada caawa daawan doontaan waxa qayb ka noqonaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ra'iisul wasaare Xamza iyo madaxweynaha Djibouti Ismaaciil Cumar Geelo isugu tagay magaalada Ayshaa halkaas oo gaaray ugaaska guud ee beesha ciise ugaas Mustafa isla markaana martiqaad uu fidiyay mas'uuliyiintan hadaba maxaa looga arinsanayaa halkaasi ma dhabba in beesha ciise haatan loo aqoonsanayo maamulka Guban State isla markaana arintan ay gadaal ka taagan tahay beesha ogaadeen xog arintaasi la xiriirta ayaan halkan kugula wadaagi doonaa sidoo kale waxa daawan doontaan taliyaha ciidanka xeebaha saaxil oo toos ugu biiray ciidanka maleeshiyaadka Gadabursi isla markaana ciidamadii ugu badnaa haatan ku biiriyay beesha Gadabursi xogaha kale daawan doontaan waxa qayb ka noqonaya ciidamo tirabeel ah oo ku hubeysan hubka noocyadiisa kala duwan oo Axmed Madoobe ilaaladiisa gaarka ka tirsan ayaa ka soo degtay maanta garoonka Aadan Cadde magaalada caasimadda Muqdisho saameyn intee laag ay ku yeesheen ammaanka guud ee magaalada caasimadda Muqdisho ma dhabba in biri ay imaanayaan Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdullaahi Deni oo loo madalsan yahay in maalinimada Axadda oo ay ku beegan tahay 1 bisha Febraayo la qabto shirka mucaaradka iyo dawladda federaalka ee Soomaaliya isla markaana looga arinsanayo arimaha doorashooyinka xogahaasi ayaa daawan doontaan haday tahay markaagii kugu horeysay oo dalkan soo booqato waxaan ka codsanayaa marka hore in channelkan aad ku soo biirto subscribe-na dhahdo si aad qayb uga noqoto saaxiibada halkan ku xiran ee hela wararka degdega aynu halkan soo galino aynu ka horeynay ugaaska guud ee beesha ciise ugaas Mustafa oo ay galbinayso diyaarad nooca helicopter-ka isla markaana ay la socdaan ciidamo tirabeel ah ayaa waxa uu ka degtay magaalada Ayshaa waxaana halkaasi soo dhaweyn diiran ugu sameeyay kumanaan shacab oo isugu soo baxay halkaasi iyo sidoo kale madaxweynaha dawlad deegaanka Mustafa Cagjar oo halkaasi si weyn ugu soo dhaweeyay ugaaska guud ee beesha ciise ugaas Mustafa ugaaska ayaana waxa loo galbiyay hoyga uu ka deganaan doono muddada uu ku sugnaan doono magaalada Ayshaa waxa uu halkaasi caawa ka bilaabay kulamo gaar ah oo la qaadanayo qaybaha kala duwan ee dhaqanka beesha ciise isla markaana looga arinsanayo xaaladda guud ee magaalada Saylac colaadaha xilligan soo cusboonaaday iyo Somaliland doorkeeda ku milanka dagaal beeleedka xilligan ka taagan gobolada Salal iyo Awdal isla markaana si toos ah Somaliland ay ugu milantay dagaalkaasi iyadoo ciidamadeeda ay toos u garab istaageen ciidamada beesha Samroon kulanka uu garwadeynka ka yahay ugaaska guud ee beesha ciise ugaas Mustafa ee caawa ka socda gudaha magaalada Ayshaa yaana waxa looga arinsanayaa gogosha ay dhigtay beesha ciise isla markaana ay ka soo qayb galayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maalinimada biri la filayo inuu ka ambabaxo dalka isla markaana safar saacado kooban uu ku tago gudaha magaaladaasi iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Ahmed iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Djibouti Ismaaciil Cumar Geelo oo mas'uuliyiintan u yeeray isla markaana si toos ah ula wadaagaya dhibaatada lagu hayo beesha ciise iyo sida xilligan tagrifalka awoodeed ee Somaliland ay u dhibaateynayso beesha ciise isla markaana haatan duulaanka qaaban ay ugu soo qaaday dadka shacabka ee ku dhaqan gudaha magaalada Saylac waxaa la soo sheegayaa in kulamada halkaasi ka dhici doono go'aan looga gaari doono garab istaaga dawladaha Djibouti Itoobiya iyo Soomaaliya si loo mideeyo awoodda isla markaana looga hortago xilligan faragelinta iyo dhibaatada aan loo meeldayin ay beesha ciise ka tirsanayso maamulka Somaliland ee uu hogaamiyo madaxweyne Cerro isla markaana la sheegayo inay si toos ah ula safteen beel gaar ah isla markaana xilligan ay ku soo duuleen beesha ciise kulamada halkaasi ka dhici doona ayaana sidoo kale waxa looga hadli doonaa dhismaha maamulka Guban State oo ay ku dhawaaqday beesha ciise isla markaana ay si toos ah ugu dhawaaqeen xildhibaanada beesha ciise ee ku metela labada gole ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya kuwaas oo sheegay in ay ka shaqeynayaan dhismaha maamulkaasi isla markaana magaalo madax ay u noqon doonto gudaha magaalada Saylac isku soo wada duub oo kulanka la filayay in maalinimada biri uu ka dhaco magaalada Ayshaa ayaana si gaar ah isha loogu hayaa iyadoo ugaaska guud ee beesha ciise ugaas Mustafa haatan uu ku sugan yahay magaaladaasi isla markaana uu soo dhaweyn doono wafdiga caalamiga ee ka degi doono
gudaha magaalada Ayshaa si ay uga qayb galaan shirka ayaana waxa uu noqon doonaa mid taariikhiya isla markaana go'aano looga gaaro xaaladda beesha Ciise iyo sida laga yeelayo bandhiga buugga xeer Ciise oo kol hore ay ku adkeysanaysay beesha isla markaana ugaasku uu sheegay in marnaba aysan dhici doonin in laga tanaasulo bandhiga buuggaasi in lagu qabto gudaha magaalada Saylac oo uu sheegay inay tahay magaalo ay leedahay beesha Ciise marnaba aysan dhici doonin in ay gorgortan ka gasho. dhanka kale haddaynu eegnaa taliyaha ciidanka xeebaha saaxil ayaa la soo sheegayaa inuu toos ugu biiray dagaalka Ciise iyo Samroon isla markaana ciidamadii uu maamulayay uu dreyska ka bixiyay isla markaana haatan uu ku diray ciidamada madaniga ee beesha Gadabursi si ay duulaan ugu qaadaan ciidamada beesha Ciise. xogtan oo banaanka timid dhowaan ayaana waxaa la helay hubkii Somaliland oo lagu tijaabinayo mid ka mid ah saldhigyada beesha Gadabursi isla markaana halkaasi ay ku sugnaayeen ciidamadii ugu badnaa ee beesha Gadabursi oo uu taliyaha halkaasi ku siinayay tababaro kala duwan qaabka la xiriira qaabka loo rido hubka noocyadiisa kala duwan isla markaana halkaasi uu ku wareejiyay hubka ay gacanta ugu jirtay. waxaana sidoo kale la soo sheegaya in taliyaha xilligan Somaliland wali aysan tilaabo ka qaadin kadib warqad uu gudbiyay ugaaska guud ee beesha Ciise isla markaana uu la wadaagay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cirro oo uu ka dalbaday in awoodii Somaliland xilligan la go'aansaday in lagu dulmiyo beesha Ciise taas oo uu sheegay haddii sidan ay wax ku sii socdaan in dhismaha maamulka Somaliland uusan sii jiri doonin magaalada Saylacna ay noqon doonto magaalo ka madax banaan Somaliland. waa sida uu ku yiri warqadda qoraal ee furan ee uu u diray madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cirro inkastoo uusan ka soo jawaabin wali madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cirro oo saaxiib dhow xilligan ka dhigtay madaxweyne ku-xigeenka si weyn u daneynaya in la garab istaago beeshiisa Samroon maadaama kol hore uu ballan qaaday ugaaska Samroon in Somaliland ay garab ka heli doonaan taasina uu asaga meesha u taagan yahay. dhowaan hub uu siiyay beeshiisa ayaana waxaa suurto gashay in lagu furto hubkaasi deegaanka Heymaal ayna gacanta ku dhigaan ciidamada beesha Ciise. waxaana la soo bandhigay shaqsigii darawalka ka ahaa gaarigaasi oo si toos ah u qirtay in madaxweyne ku-xigeenka Somaliland uu hubkaasi u soo dhiibay isla markaana uu doonayay ciidamada madaniga ee beesha Samroon ee ku sugan deegaanka Heymaal inuu u gacan geliyo hubkaasi balse gacanta lagu dhigay. maalmo ay hayeen ciidamada beesha Ciise shaqsigaasi ayaana ugu dambeyntii waxay go'aansadeen inay soo daayaan kadib go'aan rasmi ah uu ku dhawaaqay ugaaska guud ee beesha Ciise ugaas Mustafa isla markaana amray in ninkaasi la sii daayo. ugu dambeynna haddaynu eegnana ciidamo tiro beel ah oo ka tirsan maamulka Jubbaland gaar ahaan guutada Birjeex ayaa waxay soo gaareen maanta gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. ciidamadan tirabeelka oo ku hubeysan hubka noocyadiisa kala duwan ayaana la sheegay inay hordhac u yihiin Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe madaxweynaha dooran ee maamulka Jubbaland walina aan aqoonsiga ka helin dowladda federaalka ee Soomaaliya inuu ku soo wajahan yahay gudaha magaalada caasimadda Muqdisho taasi oo la sheegay in ciidamadan isaga uu hormuud u yahay isla markaana ay ammaankiisa sugi doonaan inta uu ku sugan yahay magaalada caasimadda Muqdisho. maalinimada Axadda ee taariikhdu ku aasaysan tahay 1 Febraayo ayaa la filayaa in magaalada caasimadda Muqdisho si toos ah ay uga qabsoonto shirka u dhaxeeya xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya ee looga arinsanaya arrimaha doorashooyinka wax ka bedelka dastuurka iyo qodobo kale oo xasaasiya. shirkaasi oo ay dalbadeen xubnaha madasha samata bixinta ayaana la sheegay in shuruudo adag ay xirayaan xubnaha maamulada Puntland iyo Jubbaland isla markaana ay sheegeen in shirkan haddii lagu qabanayo gudaha Villa Soomaaliya aysan ka soo qayb galaynin bedelkeeda ay dalbadeen in shirka lagu qabto xeyndaabka Xalane si halkaasi shirka uu ugu dhaco isla markaana ay sugaan ammaanka guud madaxda halkaasi ka soo qayb galaysa ciidamada nabad ilaalinta ee midowga ADMIS kuwaas oo sheegeen in kaliya ay ku qanci karaan marka loo dhiibo ammaanka iyo daadejinta shirka.
isku soo wada duuba xasan sheekh maxamuud ayaana culays aad u xoogan ka muujinayo aqbalaadda la xiriirtay inuu aqbalo in shirka lagu qabto gudaha xayndaabka Xalane iyadoo la heli karo in shirka uu ka dhaco villa Soomaaliya isla markaana si weyn haatan u danaynayo xasan sheekh maxamuud gogashan waxaa dhigtay xukuumadda uu hogaamiye Xamse Cabdi Barre taasoo sheegtay in dalab kaga yimid dhanka iyo mucaaradka ay go'aansatay in gogol wada tashiya la qabtay isla markaana go'aan looga gaaro wax ka bedelka dastuurka muddaxileedka madaxweynaha ee doorashada xilligeeda in lagu qabto iyo doorashada qof iyo codka ay wali ay doonayso dowladda federaalka ee Soomaaliya xasan sheekh maxamuud isla markaana ay sheegtay in xilligan ay ka shaqeynayso sidii ay u dhici lahayd doorashadaasi gudahaan daawadayaal warkii habeenii aad ka daawanayseen Kacaan Media wanaginta haddii aad ilaa dhamaadka muuqaalkan la soo gaartay waxaan ka codsanayaa mar kale in channelkan aad ku soo biirto subscribe-na dhahdo si aad qayb uga noqoto saaxiibada halkan ku xiran ee la wararka degdega aynu halkan soo gelino